soo dhawow Nairobi iyo qalbigayga ku soo dhawow oo isku dhiig way isku dhaqan wayna wada dhasheen oo caanihii dheehadhay baad ku wada dhanteen ma kala dheeridina gurigiinniba isku dhow ma kala dheelmooyin awlaad siciida assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba aad joogtaan iyo mar walba ay idin tahay waxaan idin ka soo dhex salaameynaa xilli saacadu ay tahay xilliyadii dhexe magaalada Nairobi gaar ahaan aeroboortka weyn ee Jomo Kenyatta waxaa la isugu soo baxay halkan la isugu yimid soo dhaweynta boqorada boqor saajin waxaa garab taagan dadku isma saarnee gabdhuhu leeflay kala leeyihiin ayaan dharad ugaasada lamaanihiisa qaaliga ah dhalinyarada Nairobi dhacay waxay u soo baxeen inay soo dhaweeyaan lamaanaha qarniga oo runtii qaali nagu ah qof walba ayaan weydiin doonaa maaragtay kelmado ku saabsan soo dhaweynta waxaan idin dambaysiin doonaa ayaan iyo maaragtay lamaankeeda marka in la soo dhawaado waxaan ka bilaabayaa Sharmaarka Hiil walaal samafalo weyn soo dhaw saaxiib adeeda u dhawarto ma santaadii sida quruxda u daadinaysid waxaan caawa halkaan cabaar u taagnayn soo dhaweynta walaalkeen boqor saajin sidoo kale waxaan ku faraxsanahay walaasheen dumaashideen ayaan dhalad soo dhaweynta quruxda badan ayaan u sameynay waxa tan in u qalmay in intaas oo dhan lagu taagnaado intaas oo dhan lagu sugo dumaashi adigana waxaan ku leenahay soo dhawow halkaan maanta dad badan iskugu yimi oo qiimo leh oo maaragtay aad iyo aad ugu faraxsan soo dhaweynta walaalkeen waxaan leenahay hadda magaaladii waa magaaladaadii dad miisaan iyo xoog leh ba magaalada kulay kugu soo dhaweynayso kaaga horeysa leedahay marka soo dhaw ba kulay walaalkay soo dhaw aad iyo aad dadka qaar waxay soo aadan dhabarka in laga dharbaaxo qaar waxay soo aadan soo dhaweynta sida anoo kale dhabarka dhabax ma soo aadinin marka waxaan soo dhaweynayaa aan u dhiibayaa qaybarta waxaan u taaganahay meesha xuquuqda gabdhaha ay gabdhuhu inta imaadaan masti weeye najmo iyo qofta la yiraahdo Sundisiyo waxaan u dhiibayaa saaxiibkay Cawl oo asna kelmadaada hadalka intii aan oran lahaa Sharma soo yiri lamaanaheena qaaliga soo dhawaada walaalkeen boqorkeena boqor saajin sharaf bayno ahayd inaan caawa maaragtay ku soo dhaweyno annaga iyo dumaashideen isku barakooba inaan idin ducaynaa ما شاء الله هيا نجمة كلمة حقوق قبلها مش تاجنا بركة قبلي بعض يا النجمة هي كلمة ما شاء الله تبارك الله وحن سو دويننا ولالك ساجين waxaan leeyahay welcome to Nairobi waxaan ku leeyahay heerkii barakooba ilaahay inaga dhigo soo dhaw haya boqoradeena waxaan isugu soo baxnay dumaashigay boqor saajin oo soo dhaweynaynay gacmo furan ku soo dhaw dumaash aad tooraysa kalmadaada waxaan ku soo dhaweynayaa Nairobi saajin in adeerkay marna dumaashigay arooskiin hambali xasuusan iska caawo dhan dee waa u jeedinaa faanada farkama qodna haddana waxaan idin dhibayaa lamaanaha qarriga intaan u dhiibin waxaan leeyahay oo isku dhiig way isku dhaqan wayna wada dhasheen oo caanihii dheehadhay baad ku wada dhanteen ma kala dheeridina gurigiinniba isku dhow ma kala dheelmooyin awlaad siciida dhala waa sababta aan ayaan dumaasho oran karin ayaan baan siinayaa kalmada ayaan haye waxaan leeyahay soo dhawow Nairobi iyo qalbigayga ku soo dhawow waxaa sidaa astaanta jacaylka dhan baa ka muuqato u bixi dharkii guduudna adigu awal boqoradii quruxda ahaa ayaan ahaa balhaye dareenkaaga war kale in badan sugaa aad u faraxsanaa ma sha Allah hay way boqor dhankaaga boqor saajin walaashay Hodman Cabdi waa maasan tahay iyo dhamaan dhalinyarada ay timaaday waxaan dhihi lahaa dhalinyarada dhan baa tiraaday marka waa wada maasantiin dhamaanteen waan dhowahay magaalada waxa weeye magaaladeedu weeye ayaan Maxamed Daahir inta joogto waxa weeye magaaladaas waa magaaladeedii aad baa wada maasantiin dhamaanteen caawa dareenkaaga inaad la kulmaysay qalanjadii maaragtay inta badan aad raadinaysay soo dantamay damay waa dareemi kartaa waxa weeye masaafo inta la eeg qof soo galay waxa weeye kalgacayl iyo jacayl aan dhamaantiin idin qabaa weemi qaasatan waxa weeye boqoradeeda ayaan Maxamed Daahir ugaasadii reerka boqorada reerka waa kaftamaya waxay dhalinyaradu ku tiraahdaa boqor laakiin aad waxa weeye familka anigu ka dhashay boqor markii laga soo tago gabdhaha gursadaan waa boqoro waasiyo iyo boqoro marka hadda ayaan dhalad waa bedelaynaa magacii dhalad ahaa waa ayaan boqorad ayaan ma sha Allah ma sha Allah isku waara intaynu ku kala duwanaa habeenka arooska waxaan idinka tagnaa sidaas iyo nabadgelyo